YouTube barqaan ah oo toorey lagu baxsanayo waa magaalada Burco Tolow waa kuma Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulantu waxaan wanaagsan subax wanaagsan Ramadaan kariim arriyo suuban go'kasta iyo go'kasta joogta ba Ilaahay waxaad ka baryay cifri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban waxaan ka codsanayaa dadka ku xidhan channel-ka subscribe saarto furka black sound oo qofka ugu horeeya la soo daftay mid xaqoonka arimaha bulshada hadda hore inoo joogta harta caashka mataale si share garee barnaamijkan waa qudrun laba qadaad leh youtuber soomaaliyeed oo magaalada Burco Tolow lagu baxsanayo kadib markuu nin waalan baa la yidhi su'aalo weydiiyey magaalada Burco gudaha Soomaaliya waa ognahay marxaladda Soomaaliya iyo xaalkeedu siduu yahay iyo ummadda Soomaaliya si ay wada neefs u yihiin magaalada Burcala kumaba sii jirto xisaabta youtuberkaas dadka soomaaliyeed intooda badan waxay isla dhex marayaan kolay wax youtuber ah oo magaalada joogan nin baa caan ku ahaa arrimaha oo facebook iyo youtube kaba maqnaasay inta badan laga arki jiray soo su'aalo weydiinaya dadka ninka magaciisa waxa la yiraahdaa waa u malaynaya haddana khaldaray screen jakarta ninkaas uu yahay bay dadku u badinayaan laakiin bal aan horta daawano xaaladdu siday u dhacday iyo magaalo dhan oo isbacsanaysa iyo nin mindi inta dhan leegsita oo nin eryaraya wareer daawad horta waa wuxuu sitaa baan ku yiri de midi laba orakro mishaar buu sitaa ninkaas labada cagood buu dhigi wax ka dayay magaaladii oo dhanna way baxsanaysaa waxaan u malaynayaa horta insha allah rabbi ilaahay kariim waxaan rajaynaynaa ninka inaan wax dhibaato ay gaarin laakiin waxaan rabnaa inaan u digno dhalinyarada soomaaliyeed ee barnaamijyada ka shaqaysa waxaan arkayaa hadda ka hor magaalada muqdisho nin dhalinyaro oo baranka ku samaynaya dadka oo midi dheer intuu soo qaatay dhinaca soo gashanaya ayaa qofkii ka hor yimaada oo dhalinyaro aba intuu ama wax ka qaato ama jeebkood jeebkiisa gacanta geliya buu qofkii boodiya dadna markuu boodo mididu la subaxay qofkii baxsanayo waxaa dhacday nin bastoolad sita inuu ninkaasi afka maalintii dambe ka galay mar kale waxaan arkay nin isaguna miishaar intaa dhar leegsito dhinaca ugu jirto inay isku hor yimaadeen mar allaaliya markuu si wax ka qaado uusan iska tuuray mididii la soo baxay oo ninkale bastoolad cabaysta haddii uu bastooladdaa madaxa kaga dhufan lahaa dee waxa weeye halkaas waxa weeye ninkaasina naftiisu ku weyla kaasina gacan ku dhiiglu noqon lahaa sidoo kale mindida markuu la soo baxay mid kalaasna mindi loo soo baxay mooto wata oo isaguna mindi marka arrimahani waa arrimo khatar ah khaasatan soomaaliya xaaladeenna 30 sanadood dad bilaa dowlad ah oo kii xanuunsanaa iyo kii caafimaadkii qabay iyo kii walaa iyo kii dhimirka ahaa iyo kii ay ku furnayd iyo kii xayraanka ahaa aan la kala saarayn oo ilmuhu mar 30 sano dadkii dhalanaya cid kala guurta ma jirto waagii aynu dowladda lahayn ilmaha markuu dhashay isbitaal baa la geyn jiray xaaladiisa lala socon jiray maskaxdiisa la cabiri jiray caafimaadkiisa la eegi jiray hadda cid 30 sano wixii dhashay cid kala guurtay ma jiraan waxaa laga yaabaa qof weyn oo aad adigu aragtid inuu 30 jir yahay laakiin maskaxdiisu 8 sano markii ay jirayba ay istaagtay inuu dadka ku dhex nooliyo inagu waalida waxaan u naqaanaa qof markuu maryaha dhigo war dad waalan baa jiro oo maryahoodii sita dad aqooyahan caalamkan aan usoo baxnay iyo qurbahanaan nimi waxaad arkaysaa ummaddanoo kiniin ku wada socota ummaddanoo iraab ku wada socota ummadanoo haddii ay kiniinka cunug waayaan maalinta train stationada iyo wadooyinka iyo basaska gala oo gawaarida isu dhiga oo kiniinku socda marka waxaan rabaa inaan u digo dhalinyarada soomaaliyeed ee youtuberada ama barnaamijyada barankiyada sameeya ama dadka su'aalaha weydiiya inay lafahooda ilaashadaan waxaa la sheegayaa hadda ninka dhalinyarada ay midida lagu baxsanaya inuu ninkan waalan su'aalo weydiiyey dadka qaar maryaha qaba baa jira oo toorodooduna dhinaca ugu xiran tahay qaar bastoolada dhabarka ku xidhan yihiin baa jira
oo kala khaldan ka weydiisay madax xabad kaaga u furay buruc oo dhan baa baacsanaysa waxaan rajaynayaa inaanu scratch kaarta noqon ninkaasi aad buu barnaamijkaas ninkaa dhalinyarada uga shaqayn jiray bal aynu mindi buu sitaa waa gool habeen ah saasay baashaas walaac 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 dhasaysa malaag ari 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 magaaladii oo dhan baa baxsanaysa kadaa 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 balli kaamiradii waa ka cararay mid kalaa duubay midi buu ninkaasi jaakad buu sitaa midi buu saa ula cararay ninkuna nin dheeraynaya maba ahaynba labada nin markaad socodkoodii orodkooda arteen waaba laba nin oo isa saaranba ninkii kale ee kaamirada sida wax duubayay baa isaguna kaamiradii la daba cararay waxaa la yidhi waa magaalada burcow burcada tooraydeeda waa iska sidataaba dhilaac ay ugu xidhan tahayba burka iyo tooraydu waa afka hore hadda allahashaan saddex gees baa ku qaadanaysa baa kuuri wallaahi meel lagaga yimi aad karan marka ninkan sida la sheegaya waa nin xanuunsan baa la leeyahy laakiin ummadda soomaaliyeed caqliga farahaynu ku sidanaa dad badan oo xanuunsan baa inoogu jira dad aan su-aalaha qaadi karin baa inoogu jira eege dadku waxa weeye waa ku wada furan tahay dhalinyarta soomaaliyeed inay is ilaaliyaan khaasatan kuwa yuutuubarada iyo kuwa mikrofoonada sita iyo wariyayaasha laftirkood inay lafahooda ilaashadaan waxa weeye waddan iska burbur ah bay ku nool yihiin waxa weeye qaanuun iyo sharci iyo wax kala dambeyn layahda aanay jirin dadkan inay xanuunsanayaan iyo inay miyir qabaan cid ogaanay jirin alla kacabsigii baa yaraaday diintii baa yaraatay xaaraan baa laga dhirgay marka insha allahu bidnillahi karim waxaan rajeynaya horta un wax youtuber oo magaalada burco ku nool ninkaa dhalinyaradaa dee weliba arrimahan youtuberada kale arrimahan ninkaa dhalinyaradaabaa waxa weeye caan ku ahaa oo su-aalaha dadka weydiin jiray nin dhalinyaro ah oo dadka ka qosliyo oo garsa barnaamijyo qurux badan soo daaya oo dadka wareysto oo su-aala dadka weydiiyo weeye aad baan barnaamijkiisa ugu xidhaa waana daawadaa waxaan rajaynayaa inuusan sakareeji kaarta ninkaasi noqon waxa weeye qof muhiim ah waxaweye qof muhiim ah weeye in wax gaadhaan insha allahu ma rajaynayo bil ramadaan laakiin ha lays ilaaliyo war ha lays ilaaliyo dhalinyarada reer muqdisho laftirkooda waa la hadlaya qaar badan waxa jira barankii sameeya oo tiktokan ku arki jiray saan horeba idinka soo sheekeeyey ha lays ilaaliyo dalkani dal waxa weeye burburay soddon sano burbursanaa qaar bumbo iska sitaba hadday duna ka horumaraya mid bumbo taangi dhinaca ugu xidhan tahay oo aad mooda inuu maryaha maryihiisa ku muuqdaan iyo inuu garasa laakiin aan caafimaad qabin baa jira marka dhalinyaro is ilaaliya horeynu u baaba'nay horeynu bad iyo saxare iyo miino iyo maqraas hayay waxaa wax u geynaya dhalinyarta soomaaliyeed de waa camala'aan waa camala'aan wey wax allaaliya waxay qabtaan male wasaaraday kala hayaan male shaqo ay qaban karayaan male miis yar hadduu meel dhigto qofkii dhalinyarada ahaa nin madax ku tiyaa cashuur ka raba fahmaysaa laba midu bay usoo noqonaysaa inuu sidayadaa soo tahriibo oo saxaraha iyo hadduu kasoo badbaadan hadhow yurubta iyo maraykanka meelaha dacalbasar ku noqdo iyo inuu halkaa joogo oo de wixii uu xitaa maqranaysa hayay uu naf bidi karo xataa maalin la weyto maamulada qaarkood waxay yidhahdeen youtuberada boqolkiiba soddon iyo saddex waa inay bixiyaan waxa soo gala mise boqolkiiba kondambeed wax noocaas qaar badan baaba cararay muqdisho u cararay marka dambe yiri waan anagu adeer ugacale meesha joogi kara mayne labada cagood wax ka dayo yacni meel ay ku badbaadayaan dhalinyaradaa soomaaliyeedii ma jirto haddii iskii isagu youtube uu samaysto oo iskii qof walaalkiisa xitaa oo maqanaysaa dibadaha iyo qurbaha jooga ile soomaaliya waa ogna adreskeedu ma shaqeeye eege uu adres ku samaysto isagu xisa abaabusho ninkii madax ku jidaa wuxuu leeyahy ken ma ninkii deyn waayey islaam baradhe iibinaysa oo basal gadaysa ka qaadaya aroortii kusoo kala haya oo ognahay magaalo kasta soomaaliya $5 waa inay bixisaa war reer maba shaqeyma hadda waagubri habeenka wayna kusii tala gasha hadday diidan waxa wey inteera baradhada meesha tala laga qaaday youtuberadii dhalinyaradii soomaaliyeed ee markay meel ay qabtaan waayaan waxbarashadii iyo tacabkii iyo waqtigii lasoo geliyey iyo meel walba oday madax ku tiyi fadhiyo oo waxa weeye
laaluush laga rabo oo nabadoon inuu kaxay laga rabo oo waxa weeye ayagu dantooda youtuber u sameysteen oo meelahooda ama kala sahay nidaamkooda iyo maskaxdooda ay ku shaqeystaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Intina waxa la cashuur la keen. Waa la cashuur bixisa. Wasaaradda magaraysay warfaafinta eegay ee Soomaaliland waxay soo rogtay baa in magaraysay 100% konto laga qaado. Adres ma siinay. Xafiis uma furin. Kaamiro uma gadin. Editing kama saacidin. Meel wax ku qabsada ma siinin. Kaamiro isaga iibsaday. Mobile isaga iibsaday. Saga wuxuu soo edit kareysta atana waxa aan boqolkii waa konton iyo wax u dhoweynaa keenta hadii kun ku soo gasho 500 anaga waxa weey haa haad burhaan 500 dollar anaga nas wax allaahay wax u qabteen aanay jirin waa kuwa dhareerta qaar kood caaray oo muqdisho galay oo halkaas la fowdo la baxsaday kuwa kalena waa kuwa kan maanta waxa weeye ima insha Allah waxaan rajaynaynaa ninka dhalinyarada in Ilaahay ka dhigin dhalinyaro is ilaaliya meel marxalad adag baad ku jirtaan khatar baad dhexda kaga jirtaan kuwiina wariyaasha ah kuwiina youtuberada kuwiina waxa weeye activistyasha kuwiina facebookyada oo facebookerka intina wax wanaagsan iyo magaraysay bulshada wixii wax u magaraa u taraya cid intina u qabata islaali khatar baad ku jirtaan hadda waxaad ogtiin magaalada Hargeysa dhalinyaro wariyaal iska oo mingirfoonada meelahooda iska xaraaray jiray oo bajajka youtube-yada soo gelgashay jiray shaqo toban baa la duubtay wiilal iyo gabdha oo ilkaha laga daadiyay qaar la leeyahay geer iyo nolol meel tagay ilaaha kala raadinay halaanay waxay geysteen ma jirto wariyaal saaqadii ba halka ka gashay saameer u shaqo tagaan iyo waxay qabsadaan midna ma jirto ki aan arrimaha isku gelin maamulada iyo shacabka siyaasada ka dhex shaqaysana halka mid dibaa lagu riyay la baacsanay wala hawli bushita caadiyo بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون سي شارك أنا برامج هاسو توك سو قارو ولاك عفت عبودني برامج كيف تيميد حقلون كي ياريما بشدا تاني إذا دوب لكم دونو حكا قتك إياه إنا برنامج كان سي شارك سي تشانل كان سبسكرايب سارتد وفرتد قام بلايك ساو نوك تقوف قبور ريال سوقدا في تيميد حقلون كي ياريما بشدا barta facebook ka kulanay boodariga caashiqana eegay inaad follow gareysid aragtidaadana aad commentiga igu reebtid warsan iyo nabadiino wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.